mucaaradka iyo dadka qaar ay walwal aad u badan ay ka qabeen arrimaha doorashooyinka in dowladda Soomaaliya ay mudukararsi ay ku sameyso ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xukuumadiisa faray in ahmiyadda koowaad iyo shaqada hadda hortaala xukuumadiisu ay tahay in ay dedejiyaan arrimaha doorashada waxa uuna ku adkeeyay carabka in doorashada ay waqtigeeda ku dhici doonto shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyay arrinkan iyaga oo fikrado kala duwan ka dhiibtay waxa ay yiraahdeen war sugan oo xalaala oo aad dadka u raaligeliyay ku hadlay Khayre aniga waxaan u arkaa Khayre warka uu leeyahay inuu soconayo in ma garanaysaa maaragtay doorashada ay waqtigeeda dhacayso waayo isaga nagoog isaga mas-uula war ra-iisul wasaare waddanka marka shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare been buu sheegay ma dhihi karaa waa maya aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa kelmaddaas ra-iisul wasaaruhu xalay ku dhawaajiyey sababta waxa waxa la sugahayay oo guuxa dhaliyay oo barnaamijkeeda waxa weeye dowladdii aan la garan waayey meel u socoto ma ka dhaba wixii lagu heshiiyey inay ku socoto ma waxba iska bedelay mar walba cuqdo waxaa la qabay in dowladdu ma taqaan wax kurursiima ay samayn doonto haddee waxa weeye saraaxa raaxa la yiri mar haddii ra-iisul wasaaruhu dowladdii ka hadlay inaysan ma taqaana afar sano isbeddel kasta inuu dhacayo afar sano isbeddelku uu dhacayo dowladduna ay waafaqsan tahay in sidii horeeto oo la isku doorto oo afartaas sano ay noqoto meerto qofkii qabtaaba uu ku tago hadduu mar labaad guuleysanahayana uu ku tago doorasho galo haddii dad kale guuleysanahayaan ay doorashadaas ku soo baxaan annagu taas waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyay inayaa ra-iisul wasaare codkii saaha ka soo yeeray hala ka soo yeeray madal Soomaaliyeed baana sugaysay waana ku mahadsan yahay aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay erigii hore annaga dhaqanka aan qabnay oo aan wadanay buuna ahaa waxaan leenahay hambalyo hambalyo waxaan kaloo leenahay saan horeba u sheegnay odayaasheena dhaqanka hardu waa adag tahay oo laga lexleexaan inay adag tahay koro fares baa jira waxaa loo baahan yahay doorashada in loo helo kaarar baa la rabaa in la helo kaarka doorashada la rabaa waxaa la rabaa in la helo meel dadku in wada codayaa la rabaa waxaas waxaa ka bixi karana waa dhaqanka Soomaaliyeed dadka kale yaqaan hoggaankiisa dhaqanka Soomaaliyeed oo garsoorkii u dhexeeyey siyaasiyiintooda marka waxaan ka codsanaynaa saan u taageer anagana mabdaana ra-iisul wasaare u taageero shir baanada ku jira u fadhinaa todobaadkaana soo saaraynaa hoggaamiyaashii dalka oo aan soo xulay haddii aan wax ka yiraaho wararka soo yeerayo oo laleeyahay doorashadu waqtigeeda ay ku dhace anugu waxaa qabaa wax waqtigooda ku dhici karaa ma jiraan doorashada waqtigeeda ma ku dhacayso sababtoo ah todoba bilood waxaan dhammaynaa ka dhimaba doorashada doorashada waqtigaari waxay ku dhici lahayd haddii hadda kambeyn jiro tirakoob jiro shaqa jirto boosasiyonihii wax lagu kala doorlaa ay jiraan anugu waxaan isleeyahay qofku hadduu mas-uul yahay waa dhihi karaa waqtiga loo calaameeyey doorashadu dhacay waa dhihi karaa wax mushkulaana ma leha laakiin waxaan qabaa wacyiga markii loo fiiriyo sida jirto loo fiiriyo gobollada la fiiriyo wacyigu hadda meeshu maraya la fiiriyo todoba bilood doorasho qofii coda ma ku dhici karto mana ku dhici doonto hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa loo baahan yahay in hadalkaas horta hadal nuxur leh oo wanaagsan ayuu ahaa laakiin waxaan u baahannahay in laga dhameeyo in saamileyda ay ku heshiiyaan sida doorashada u dhici lahayd waxaa kaloo loo baahan yahay in ay maamul goboleedyada iyo dowladda inay ku heshiiyaan doorashada waqtigeedan ee dhacdo oo aan maalinna lagu darin saddex bilood iyo afar bilood oo arrimo farsama hadday tahay maaha laakiin sideed kale in doorashada waqtigeeda la qabto inkastoo hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay soo dhaweeyeen shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddana waxa ay dadka u dhagtaagayaan go'aanka rasmiga ah ee uu qabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ee ku aadan arrinkan doorashada iyo waxa uu ka dhihi doono safiic cismaan cabdulle shabeelle tv